دكتور عبد الناصر عبد الله الجامع محمد او اه مشرح وتاغن حلك مدحتينيمه الصوماليه افر سنه سو سوتا او مانتا وريسي غار سي تي في ستار حرونت موقدشو ايا كهل اريمه بدن او لخيره دورشوينكا اي غو هوريسو دورشده غودونكا بارلمانكا الصوماليه او مالنتا بريا لوغو ود ان لوغو دورتو مغالدا موقدشو وحنا هو شيغي ان بارلمانكا الصوماليه اي سو عليان رجدا الصوماليه اينا غارسيان دورش حلاله او الصوماليه كدحدا سنه 2020 كا ولا aadi aad baad u mahadsan tahay in aad siisid fursadan aan maanta kuula hadlo ama kuula hadlo Star TV su'aashu waa su'aal muhiim ah doorashada bari la dooranayo gudoonka baarlamaanka iyo bari dambe waxay muhiim u tahay ama saadaal u tahay isbeddelka amarajada Soomaalidu ka qabto in siyaasad cusub ama waji cusub Soomaaliya loo horseedo marka waxaan ku boorinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed in ay ka fiirsadaan go'aankaas in ay ayagu rajada Soomaaliya inay soo celiyaan in ay u horseedaan Soomaaliya doorasho xalaal ah doorasho cadaalad ah ay rajada Soomaaliyeena dib u soo celiyaan marka doorashada ama gudoonka la doorto Barito wuxuu saasan u yahay doorashada madaxweyne iyo isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ku soo wajahan marka sidaas daraadeed waxaan si gaar ah ula dardaarmayaa dhalinyarada ku jirta baarlamaanka Soomaaliyeed inay ka fakaraan inaysan ka fakarin doorashadan kaliya lagu tuurayo codka halkan mar laakiin laga fakaro 4 sano soo socda ama 10 sano soo socda ama 30 sano soo socda sidii ay Soomaaliya u badbaadin lahaayeen mar kalena uu soo celin lahaayeen rajadeeda waxaana filayaa inay waajibaadkaas si dhab ah u gudan doonaan dhanka kale Dr. Abdul Nasir Abdul Le Jaamac Maxamed ayaa ka hadlay amniga goobaha doorashooyinka ee ka dhacayaan sanadan waxaana ugu soo horeysa gudoonka baarlamaanka oo maalinta biriya lagu doonan doono magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay cid walba oo amniga magaalada Muqdisho ka shaqeyn karta inay ka shaqeeyaan si loo helo xasilooni lagu doorto gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arinta amniga doorashada ma ahne amniga wadanka dhamaan in la adkeeyo mar walba amniga shacabka in la adkeeyo mar walba amniga Soomaalidu meel walba ay joogto inay amni hesho xaq bay u leedahay hadda maadaama ay jirto doorashadu arinta amniga aad ayay walwal ugu haysa dadka doorashada ku jira iyo dadka ka shaqeynaya iyo xildhibaanada arintaas marka waxa isleeyahay dawladda laftigeeda dawladda ama xukuumadda ama laamaha amniga ayaa la saaraya miisaan siday u gudtaan waajibkaasna waxa weeye Soomaalida ayaa ku qiimeyn doonta marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo mid amniga mid dhaxiloon si wadanku hore ugu sii maro amni darro anaka xal nooma keenayso doorashadan khalkhal bay gelinaysa wareysigan uu CTV Star xarunta Muqdisho Dr. Abdul Nasir Abdul Jaamac Maxamed ayuu waxa uu ku soo hadal qaaday abaaraha gudaha ka dilacay dalka Soomaaliya isla markaana sheegay in loo baahan yahay dadkaasi dhibaateysan loo gurmado abaarta sanadkan hadda lagu dhex jiro ama dadkii iyo xoolahiiba haysa degana badan oo Soomaaliya waxaan isleeyahay arintaasi waa arin dawladeed waa arin degdeg ah oo qaran inay ahaato ayaa loo baahan yahay haddana waan garaneynaa inta ay dawladdu gaarsiisan tahay ama tabarteedu ay tahay waxaan marka ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan in arintaas meel qeyladaantaas la gaarsiiyo Twitterka ayaan gaarsiinay Facebookyada ayaan gaarsiinay TVyada ayaan kala hadalnay gudiga abaaraha waan la kulanay anaga qaar dadka xilka u tartamaya ah waxaan isleeyahay marka in bulshada qayb walba oo bulshada kamid ah inay arintaas abaarta ay ka gilgishaan Soomaaliyeena u gurmadaan sanadkan aan qofna la ogolaan inuu biyo la'aan u dhinto ama cunto la'aan u dhinto Abdulkariim Maxamuud Star TV magaalada Muqdisho